بسم الله الرحمن الرحيم كسور الوضع شبكة سولو جروبس دوت كوم لغا بارتو الميغا اي سي تي يو انجلش وكو بحال لغة دافكا سوماليكا مغا عيقو عبدنا اسماعيل مروال با واحد نغلا سوحيري كرتان info at solo groups.com اي سي تي سيكوريتي قاب كيلو سوحيليا فيسبوك لجب صدي اما لغا حري انت بدن وحا صوبتي ان تت اد افرا بدن او سوماليا لغا جب صدو تت اسبارو لكتي social media qasatan facebook report lagu sameeyo marka runtii ka hortagida aad ayay muhiim u tahay 10 aad u farabadan waan ka sameeyney iminka waxaan eegayna arimahan soo farabatay oo ah hacked marka qofku ka hagaray ama laga hagarayo ama laga jabso si fudud ama aqaabka report loo sameeyo ama report lagu sameeyo ama xilliga facebook uu ka xiro oo disable ka dhigo account-kaadii oo furan ayuu disable ka dhigayaa Facebook kadibna aqab waxa jirta dokumenti loogu diro loo soo celiyo marka dhibka weyn ee Soomaalida hayso waxay tahay magac aan jirin ayay ku furtaan marka account-kaas waad ka samraysaa hadii magacaaga aadan ku furan oo magacyo maaragtay ee maala yaacni ah oo aan jirin aad ku furatid waxa lagu weydiinayaa hadii adiga aad tahay aqabkee lagu soo celin kara kaasoo ah inaad tiraahdid waxaan ahay hebel ee hebel ayaan ahay tusaale ahaan haddii akaanku ugu furan yahay jaamac ibraahim magacaygana uu yahay cabdinaasir ismaaciil waxaa la weydiinayaa dokumenti cabdinaasir ismaaciil ay ku qoran tahay waa la isu celinayaa marka haddii akaankaagii kuu furnaa aad dareentid in lagaa jabsaday qofka lagu isticmaalayo dabcan si aad u fudud ayaa loo soo celin karaa waayo wuxuu ku xiran yahay emailkaaga oo muhiim ah mar walba in aad password-kaada haysaa iyo wuxuu ku xiran yahay dhanka iyo mobile-kaaga. Ugu horeyn waxaan u eegaynaa aqaabka xilliga hack lagu sameeyo ama laga jabsado si fudud lagaga jabsado taasoo ay ku timaado in la isticmaalo link lagu soo diray ama waxyaabaha aad jeceshahay ama xilligan Ramadaanka lagu jiro 10kan sameeyneyno waxa soo batay in Ramadaan Kariim wax lagu soo iskiliyo marka mar walba xusuuso wax ka saaraya Facebook hadii aad riixdid oo Facebook gal kule mar kale waa jabsi weliga lama riixo tusaale ahaan Facebook ayaa ku jirta message ama fariin ayaa lagu soo diray halkan riix ayaa lagu leeyahay waad riixday adigoo Facebook ku jira hadii mar labaad lagu yiraahdo Facebook gal macnaheedu waxay tahay username kaaga iyo password kaaga ayaa asifo loo jabsanaya marka weliga taas lama sameeyo xilliga hadii laga sameeyo ama qof aad taqaanid report laga sameeyo aqaabka looga hortago loo soo xisho iyo hadii sawir adiga aad leedahay la isticmaalo sida report loo sameeyo laakiin waxa muhiim ah in report-ka aad iska ilaalisaan sababtoo ah report been abuur ah hadii aad Facebook dirtid algorithm-ka meesha aad ka soo gashay xilliyada aad sameysay xisaabaya marka dambe adiga ayaa laga xiraya account-ka taasna waa muhiim iyo ugu dambeystii xilliga laga xiro aqaabkee ugu fudud ee loo soo xishan kara ugu horeyn waxaanu ku bilaabaynaa hadii account-ka hack lagu sameeyay ama laga jabsaday saa ku aragtaan waxaan ku jiraa facebook.com/backwoodhacked oo sidan u qoran aad ku aragtaan haddii laga jabsado nooc ay ahaataba wuxuu leeyahay report ku samee a compromise account ama account la jabsaday compromise lagu sameeyay qof kale la wareegay waxaad ku sameynaysaa report haddii aad aaminsan tahay in account-kaada laga jabsaday qof kale uu ka jabsaday ama virus ka jabsaday fadlan riix my account is compromised halkan yaalla si aan kugu soo celin account-kaaga marka waxaa muhiim ah mar walba email-kii aad ku furatay inuu isla markaa u furnaado tusaale ahaan kan solo groups@gmail.com waxaan ku sameynaa tijaabad 10-da uu furan yahay waa inuu ku furnaado si fudud ayuu soo laabanayaa laakiin haddii aad tiraahdid ma xasuusto email-kii ku soo laaban maayo haddii aadan xasuusan telefoonkii ama mobile-ka gacanta ku soo laaban maayo marka adigu halkan jooga waxaad sameynaysaa my account is compromised yet rihisa kadib wuxuu ku leeyahay find your account ugu horreyn waa inaad heshaa waxaad noo sheegtay in account-kaaga la jabsaday si aad u soo ceshatid fadlan geli halagu aqoonsado qofka tahay if you think your account has been hacked marka anigu waxaan leeyahay account-kan ayaa laga jabsaday kaasoo ah solo groups@gmail oo tijaabinkan ku sameyno fadlan hadii shabakad aad la soo xiriiraysaan mar walba isticmaala info@solo groups.com kadibna waxaan leeyahay raadi markii uu raadiyo wuxuu arkayaa uu leeyahay login as cabdinaas ismaaciil solo groups@gmail.com waa kan marka wuxuu leeyahay current and old password ma xasuusata password-kaaga ugu dambeeyay ama mid hore labadaba ma xusnaan karo marka waxaan iska gelinayaa password aan isleeyahay hore ayaad u isticmaashay ayaan gelinayaa aan ku eegayaa marka
password-kan tabcan qofka iga jabsaday ayaa bedelay marka ma ogaan karo continue ayaan leeyahay markaan ilaahdo wuxuu leeyahay your indicated your account has been hacked will help you to log in password-kaaga waxa la bedelay laba bilood kor ayaa la bedelay marka password-ki ma xasuusan karo dib ayay ugu tahay inaan xasuusto ama qofkii jabiyay ama dadkii jabsaday account-ka ayaa bedeshay sababteed waxaan leeyahay secure my account ama haji amiyadka account-kan ayaan riixaya markii aan riixay wuxuu leeyahay waa laga jabsaday waxa how do you want to receive the code reset your password sidee doonaysaa in password-ka code-kiisa lagu soo diro marka xasuuso waxaan ku xirnahay account-ka ayaan ku jiraa saaku aragtaan hadda waxba aan ku jirin oo email-kayga ah saaku aragtaan waa isla email-kii solagroups@gmail.com marka kan hoose ayaan xulayaa kan ayaan xulayaa waxaan leeyahay send code via email sababtoo ah email-kan qofkaas ma heli karo password-kiisa ku adkaanaysa marka kan waxba ha aadin kan ayaa ka fudud continue ayaan leeyahay iminka wuxuu leeyahay please check your email for a message with your code is 6-digit fadlan eeg ayuu ku leeyahay waxaan email u dirnay solagroups@gmail.com ayaan u dirnay marka qofka xitaa kaa jabsada ma bedeli karo emailkaaga tabcan emailka meesha ku jira wuu bedeli karaa laakiin emailka adiga isku diiwaangelisay marama ma bedeli karo marka haddii aan ku laabto isla meeshii waxaan filayaa code inuu soo dhacay waad aragtaan facebook waxaa kuu soo dhacay is your facebook account recovery mode waa kan codekan eber 9754 ayaa la ii soo diray right click ayaan leeyahay copy ayaan leeyahay iminka waxaan leeyahay halkan ayaa waxaan ku leeyahay right click waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay continue ayaan leeyahay iminka wuxuu leeyahay strong password is combination letter geli haddaad u baahan tahay tabcan waad gelin kartaa new password samayn kartaa laakiin waxaa ka sii fudud xilligii gudaha aad gashid inaad u samaysid waxaan leeyahay skip ayaan leeyahay ka gudub isla markii wuxuu i geynayaa account-kii ayuu dhex geynayaa wuxuu leeyahay if you worried about the security I found boss messages waxyaalahaas oo dhan halkan wixii aad istiri oo is leedahay waxa dhacay ayaad halkan ka eegaysad ii shaqayn maayo waa inaan idhaahdaa someone else got to my account without my permission kan ayaan xulayaa waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay isla markii wuxuu leeyahay get started ayuu leeyahay wuxuu eegayaa security-gii iyo waxyaalihii ugu dambeeyey ee loo isticmaalay haddii la jabsaday isla markii wuxuu ii ogolaaday in aan account-kii sidan usoo galo oo ii ogolaado marka qaabkan ayuu noqonayaa kadibna waxaad aadaysaa halkan waxaad leedahay setting ayaa tegaysaa markii aad tegtid waxaad eegaysaa in account-kaaga meelo badan laga soo galay xilligii la jabsaday halkan ayaad ka eegaysaa iminka waxaan u jeedaa meelo kala duwan in looga jiro tusaale ahaan halkan haddii aan tago in meelahan laga soo galay xilliyadan haddii aan aqoonsan waxaan leeyahay halkan ayaan tegayaa log out kan haddii aan aqoonsan log out kuwan waan aqoonsaday marka waxaad leedahay change password ayaad leedahay new password ayaa ka gelinaysaa kuweydiin maayo kii hore mid cusub ayaa halkan ku samaynaysaa kadibna waxaad isticmaalaysaa marar badan aan ka hadlay ku laaban maayo in user 2 factor authentication iyo authorization login aad samaysid ayay noqonaysaa waxaa kaloo jirta haddii homeka sidaan aan ugu laabto halkan aan imaado in dadku report aan jirin ay sameeyeen tusaale ahaan qofkan halkan saan u yaalla tabcan isaga report ku samayn maayo tijaabo ahaan iyo magacyada ma aragtay inta badan qaladka ah sidaan oo kale ah baasaboor qofkii u haysta keliya ayaa samaysan karaa tijaabo ahaan haddii qofku yiraahdo report uu yiraahdo qofka report uu ku samayn karaa profileka haddii sawir kale uu yahay hadduu yahay account xiran hadduu waxyaalo kale yahay laakiin hadda waxay soo saareen 2018-ka waxay ku soo dareen algorithm eegaysa qofka reportka samaynaya iyo qofka laga been abuuranayo iyo qof kale saaxiibkay ayuu egey tusaalaan da inaado reportis profile aan yirahdo continue aan yirahdo wuxuu leeyahay they are pretending to be me or someone I know waxay iska dhigayaan aniga ama qof kale isla markii facebook kombyuteradiisa algorithmka waxay eegayaan in adiga aad tahay ama qof saaxiibka hadday waayaan oo laba ama saddex jeer ka badan aad report aad samaysid adiga ayuu kugu soo laabanaya dad badan ayaa accountka looga xiray ama aad tiraahdid this is a fake account ma ogaan kartid inuu fake account yahay inuu sax u yahay saa awgeeda kaasna waa muhiim in la iska ilaaliyo marka maxaa dhacaya haddii lagaa xiro accountka oo blog lagaa dhigo oo markaad gashid facebook uu kuu soo baxo blog halkan ayaa la tagaa linkigan sidan ah facebook.com help contact iyo numberkan sidaan u dheer oo aad aragtaan kaamerada ayaa aada ugu dhow iminka si fiican ayaad arkaysan ayaa la tagaa a submitting id kan waxyaabo aad u fara badan ayuu kaa caawinayaa tusaale ahaan haddii hal mar dokumentigaaga aad u dirtid ee rasmiga ah ee facebook uu eego mar kale dhici mayso in report lagugu sameeyo ama akaanka lagaa xiro waxaana kusoo dhawaanaysaa in saxa tiga ah ama verificationkana ay kuu sameeyaan si automatic ah by the way verificationka
cid samayn kartay ma jiraan Facebook ahayn, cid maaragtay kuu dalbi kara ma jirto, lama dalban karo. Iyaga ayaa waxay eegayaan magacaaga rasmiga ah inuu ku jiro Google ama meelaha kala duwan ee online-ka, iyaga ayaa kuu sameynaya. Marka haysdhihin qof baa samayn kara ama lacag baa lagu bixiyaa, verification ma sameeyaan, kanu ka caawinaya. Marka we require ID verification duu kira. Marka waxaad sameynaysaa, waxaad sameynaysaa what type of ID is acceptable, kan ayaad riixaysaa. In mid ka mid ah labo group 1 iyo group 2 ayay kala yihiin. Marka mid code ayaad keenaysaa, tusaale ahaan ID-gaaga, driving license-kaaga, waxyaabaha biilka aad ku bixisid, waxyaalahaas ayay noqon. Marka haddii gadaal aanu laabto iminka, waxaad sameynaysaa inaad submit aad ku sameysid halkan your ID saved as JPEG, if possible you may attach up to 3 files. Saddex ayaa lagu ogol yahay. Halkan waxaad gelinaysaa email-kaaga, tusaale ahaan haddii Facebook laga xiray ama blog laga dhigay, waxaan leeyahay email-kayga solagroups@gmail.com ayaan saan u gelinayaa. Kadibna desktop ayaa soo dhiganaysa, tusaale ayaan soo qaadanay, waxaan soo dhignay driving license-ka oo aan jirin, oo Will Smith actor-ka weyn Mareykanka oo kale ah, saan oo kale ah, oo magacaaga rasmi ah ku qoran yahay. Kan kalena waa waxyaabaha sidaan oo kale ah, haddii aan furo waa gaaska oo kale ama electricity ama bank statement, magacaaga ku qoran yahay. Marka haddii xataa ay dhacdo in lagaa jabsado oo aad u dirtid passport ama qof u haya passport-ka ama driving license-ka, ma dhici karto qofka inuu islahayo driving license-kaaga iyo dokumenti kale aad leedahay. Marka moo dokumenti aad u dirtid, moo ay kuu soo celinayaan, isla markaana verification ay kuu sameynayaan. Marka adigoo halkan jooga, waxaad ku laabanaysaa isla meeshaad ku laabanaysaa, waxaad sameynaysaa halkan ayaa tegaysaa browser aad leedahay, labadan ayaasan usoo qabanaysaa, open ayaad leedahay, labadoodaba iyagoo JPEG ah halkan ayay soo gelayaan. Markii ay soo galaan, waad ujeedaa 2 driving license iyo number 2 waxaad leedahay, SIN ayaad leedahay. Algorithmka ayaa eegaya, wuxuu qaataa 48 saacadood 48 hours ilaa iyo 28 maalmood, waxay ku xiran tahay hadba dokumentigaaga siduu isugu egyahay. Laakiin haddii aad ku dirtid gabadha quruxda badan ama wiilka shidan, haddii waxaa lagaa doonayaa baasaboor wiilka shidan ama gabadha quruxda badan inaad dirtid, kaas lama samayn karo. Dad badan ayaa sidaas ay kaga luntay oo aan usoo laaban. Marka qaabkaas ayaa looga hortagaa, loo soo celiyaa, aad ayay u fududahay. Marka reportkan hadda waxay kusoo dareen qaab ah in sawiradaada aan qof kale isticmaali karin. Haddii aad accept aad tirahid ama aad aqbashid link lagu soo diray oo Facebook kuu soo diray uu kuleeyahay, eeg waxaanu sameynaynaa face recognition ama waji xusuus. Haddii aad samaysid Facebook oo dambe video sawir adi aad leedahay qof kale ma isticmaali karo, automatically wuu aqoonsanayaa, qofkaas waa laga xirayaa, waa laga qaadayaa. Marka xilligii Mooryaanta isbaarada u taalay way soo afjarmaysaa. Marka reportkan oo saddex ama laba ama saddex ka badan haddaad samaysidna, adigay kaa xirayaan, sababta waxay ogaanayaan inaad tahay qof ku cayaaraya. Dadka samaysa akaamada faraha badan iyagana hadda hal ka badan haddii lagu arkana, kuwa kalena waa laga xirayaa. Haddii mar kale uu kusoo laabtana, kan ugu weyn uu haystana waa laga xirayaa, isla markaa followers-kana laga joojinayaa. Marka wixii macluumaad ah info@solagroups.com. anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan kaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.